شركاً او لغا هلا يو عرماها فدرالين تهنانكا قرصوركا دالكا يا اسلوبتا هو يسوق من قابسي وسارد عدالد يا عرماها دستوركا حكومة دا فدرالكا الصوماليا وحاكسو غيب غلي وسيرد عرماها قرصوركا يا دولد قبلديد دالكا خبرو لنا عشرعيقا اه يا مسوليين كاليه اوكسو عدا يهيادها كالي دولد وسيرد عرماها عدالد يا دولد قبلديد دالكا كا غيب غلي شركاً عيات المامي inta labada loo qaaday horumarinta hanaanka garsoorka dalka ay tahay qorshe in muddo la sugayay loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo runtii waa talaabo bogaadin mudan ee loo qaaday dhanka garsoorka dalkeena baahi weyn ayaa ka jirto dhanka garsoorka ee maanta waxyaabaha isugu imaanay waxa ku ka ah heshiiskii la gaaray sidii loo hawlgelin lahaa waxa u baahanahay in aan katashano maxaan u baahanahay si aan u hawlgelino waxaan rajaynayaa kulankan quruxda badan tiimka soo gaasimay in natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxdo kaasoo lagu dhaqmi doono fulinteedina dadkii laga rabay dadka halkan fadhiyo haday ahaan lahayd heer federaal iyo heer state maanta wada joognaa insha allahu waa ka daahnay waana ku mahadsantiin in hadda la qabanqaabiyay oo loo fadhiyo oo hor loo wado waxaan ka shaqeynaynaa insha allah sidii lagu dardargelin lahaa baahida guud ahaan cadaaladeed dalkeennii waa wada ognahay meesha hadda la joogo cadaaladdu waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska soomaaliya laakiin sidii ay mudneed waxaad umalaysaa inaan looga shaqayn jirin marka dardartan cusub oo la imaada tiimkiisa wasiirka iyo tiimkiisa runtii si gaar ah ayaan uga mahadcelinaynaa shaqo badan ayaa lasoo qabtay oo u badan in wax la qoro ama wax lagu heshiiyo laakiin qaybta ugu muhiimsaneed waa hadda loo fadhiyo iyo wixii ka dambeeyo ah in wixii la dhaqangeliyo oo si sax ah ay u shaqeeyaan marka waxaan dhihi karnaa runtii howl adag ayaa noo taala tiimkeenan halka fadhiya iyo inta naga maqan oo ka tirsan bahda cadaaladda wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka soomaaliya xasan macalin maxamuud oo furay shirka arrimaha federaaliyiinta hanaanka garsoorka dalka ayaa tilmaamay in xoogga la saarayo qorshihii lagu hirgelin lahaa heshiiskii madaxda dalka ee arrimaha garsoorka iyo asluubta heshiisyada aan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwa waraaqdooda keliya ku yaala waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiyay haarayaan marka dhammaan intii kasoo qayb qaato dhan waan uga mahadcelinaa maanta meesha aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan anigoo wakiil ka wada ah waxaan diyaar u nahay inaan wada dhageysano khubaradii kasoo shaqaysay ay qoyaankii kasoo shaqeeyeen hanaanka cadaaladda sida loo hawlgelin karo oo loo operationalize garaynayo marka waxaan rabaa inaan warki ku dheerada ma rabo waxaa la yidhahdaa waa markii dhiib jira hadal yar iyo hawl badan waqtigii waa lasoo dhaafay hadal badan la sheego hawshuna ay yar tahay aad waxaan ugu faraxsanahay dalku inuu dhaqaaqo inuu ka dhameeyo heshiisyada uu galayo dastuurkiisa dhammaystirkiisa dalkana laga saarayo hubaal la-aantii muddada dheer soo haysay shirkan waxa uu daba socdaa heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha federaaliyiinta garsoorka dalka iyo asluubta waxaana marka lasoo gabagabeeyo la filayaa in laga soo saaro qorshihii lagu hirgelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirka madaxda golaha wadatashiga qaranka. Liban Lugcad warbaahinta qaranka Muqdisho.